nin caruurtiisa u nuxuwaa soomaali u nuxima farmaajo hawiye oo abtiyaal u ah oo waalid u ah hadda waxa qaylo ka dhacaya sanadkan weligood kama dhicin ama dhibaato waa rag baa kabahooda lagu dugay oon ognahay ka aamusnay maxaan uga aamusnay dowladnimo bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina maxamed wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin maanta waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa idaacadda codka bariga afrika oo igu martiqaaday istuudiyaheeda magaalada muqdisho runtii aada iyo aada shaqaalaheeda iyo madaxda iyo maamulka ugu mahadcelinayaa waana idaacad u taagan bulshada soomaaliyeed iyo hadba heerka ay marayso iyo sidii loo gaarsiin lahaa wararka dhexalgalka ah haddii aan usoo noqdo shirkiga jaraa'idka maanta waxa uu ku saabsan yahay musharaxa madaxweyne dani annaga puntlandi waa maamul goboleedka maamul goboleed ka tirsan koonfurta soomaaliya ama dowladda soomaaliya ee dhexe ayay ka tirsan tahay waxaa degay dad aan walaalanahay oo aan jecelnahay oo sharaf badan oo qiimo badan oo nabadda jecel waxa weeye puntland waa gobolkii ugu horreeyey ama deegaankii ugu horreeyey ee maamul goboleed dhista ee ku heshiiya ismaamula isxukuma taasna sharaf iyo wanaag badan ayay ku kasbadeen oo annagaba aan u qirsannahay waana dad mudan in lagu daydo dadka reer puntlandna weligood waxay ahaa jireen dad maaragtay hormuud u ah soomaalida haddana way u yihiin marka waxaan rabnaa inaan ka hadlo arrimaha ninkan musharaxa ee daniya soomaalidu waxay tidhaahdaa inkaashuufta amxar alfaranji xaaji xaqiiqan waxaan dhibaato weyn ka joognaa oon aada ugu rafaadnay muddo shan sano ah madaxweyne farmaajo oo ahaarka aan isla soo marnay iyo badbaado qaran iyo xamar inay saxabad ka dhicin waad ogtihiin dhagahana mala idiin ilaa iyo intaasna hadda dhaqan ama isin ama ciid qabata lama hayo intaasna waxaan ku wadnaa caqligeenna iyo aqoonteenna iyo si aan maaragtay waqtiga ilaahay baa haye waqtigiisa aan maaragtay hadduu soo baxana haddee waa kaas hadduu soo bixi waayena haddee cid ma haysto aan maaragtay usagooti lahayn runtii dani marka waa nin asagii ka dara xaaji uu noqonaa marka farmaajo farmaaji wali wuxuu ku fiican yahay oo dani uga fiican yahay nin aada iyo aada u degan oo aamusan waayo wax walbaba ha qabo ciil walba ha qabo caradiisa nin qarsa kara waay dani waan ognahay dhibaatada uu ka sameeyey puntland waana madaxweynihii ugu horreeyay reer puntlanda oo dagaal ku qaada dadkiisa annagu qof puntlanda inay dhimato ama wax noqoto ma doonayno isimadiisiyo ayuu ku hor dhaqaaqay oo burhaan boqor burhaan uu kamid yahay islaan ciise uu kamid yahay garaase uu kamid yahay raggaasoo dhan uu ku hor dhaqaaqay ilaa meesha ay gaartay waan dareemi karnaa idaacadahan uga soo duceynaynay talaan bixinaynay dhibaatadaas marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahay baa mahadale wixii ilaahay u qorana way ku dhinteen wixii kalena hadda ilaahay baa badbaadiyo ilaahay baa uga mahadnaqaynaa iyo isimada oo aada iyo aada u dadaalay oo isku duubni iyo wanaag iyo sharaf u muujiyey in dagaalkaas uusa sii socon ilaahay ku guuliyeena mahadda koowaad iskale marka ninkii aad geela kala quusateen maanta annaga inaad noo soo dirtaan oo soo gantaan ma yeelin annaga dani waxa uu yahay waa naqaanaa nin aada iyo aada maaragtay oo u fudud oo cid walba u jawaabaya inuu yahay waan ognahay xamarna maahan meel qof walba loo soo diro wixii xun xaawale annaga ka yeelmayno xamar waa jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliya magaalo madaxdii soomaaliya waaye laakiin ma doonayna maanta kadib ma dhacayso wuxuu yidhi tagtaday timaado qabo weli dhagahayna waxaa ka qiicaya farmaajo waxa uu samaynayo iyo tol qabta ma waayine waa nalagu eeganaya laakiin kartideeda iyo dadnimadeeda ayaan leenahay ilaahayna awood wuxuu noo siiyey inaan gaarsiino xilliga doorashada ra-iisul wasaare aada buu u mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliya aada iyo aada aan uga mahadcelinayaa sida deganaashaale u wado waxyaalaha dhimana way dhamaystiraan marka waxaan rabnaa walaalaheen majarteeya ninkaa inay naga qabtaan naga cishtaan nin waalan walaalkiisbaa cistaa la yidhi ninkaasi wanaag soo muwado kii hore daaroodo waxaan idinka codsanaynaa cayaarta inaad naga diisaan meeshaan meel lagu cayaaro maaha hawiya cayaar dooni maayo hawiya dagaal dooni maayo qabiilku waa wax jira ilaahay baa wuxuu yidhi waqabaa'ilan wa shucuuban litacarafuu ina akrakum cinda allahi ninkii ilaahay ugu cibaadadiisa ugu cibaado badanna midka ilaahay ugu jecel badan yahay laakiin qabaa'il hawiya iyo daarood iyo dir iyo mirifle iyo digil ilaah baa naga dhigaya beesha sanaad haddana isku dulmi mayno laakiin waxbaa iskugu sheegaynaa waxbaa naga dhexeeya sanadkan madaxweynaa naga dhexeeya sanadka dambe never ma dhacayso inaa madaxweyne dambe naga dhexeeyo adduunka sharci baan kuushinin ku kala baxayna haddii la diido nin walba maamul goboleedkiisu dhisanaa muqdishona maamul goboleeda laga dhisayaa
wax la isku diray ma leh sideedana maalin walba anaga dagaal inaan ku jirno war shalay maxaa u dambay mid maxaa u dambay shalay kii la sii wada u dambay war Cabdullaahi Yuusuf midu nabad waa ogeyd Itoobiyaan uu soo galiyay Soomaali faham asagoo gacan anaga nimid adeegsanayo alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta Itoobiyaan xamr soo gal markaa yeeliso ilaahay baa dhinac naga marsiiyey awoodna siiyey hadda dad islaamaan oo muslim oo ma dulmina dhinac marsiina qabiil anaga ilaa markaas majaarteena laguma dulmin xamr way joogeen ayagoo xataa saraakiile ayagoo maaratay ganacsadeed la joogeen arintaas marka ay dhamaatay waxaa dhacday Cabdullaahi sidiisa waa nin sharaf badan buu ahaa aniga sharaf badan u hayaa caana qubtay dabadooda la qabtaa oo xilli dhexu iska diibay xukunkii walow rag badan oo odayaalo oo isina oo reer Puntland oo majarteena ay la taliyeen oo la yiri war wax noo hambeyniyo wax noo hambey raggan walaalahayna wax u hambey taasna waa ku maansantiino in dheergarata waxa la yiri ragga kuma jirto dumarkana waa ku yartaa rag inay la taliyeen waa dareemaya waayo siyaasigu waa nin cabsan inuu wax xukumo wax dilo wax baabiyo taasna wadda laguma dhaqo marka taasi markii aan ka soo gudubnay waxaan noo yimid anaga baasha daarad waa noo daarad walow ay kala fiican yihiin oo sanadkan ay runta taagan tahay in wax la wada wadaagana waxaan noo diiday farmaajo farmaajo meesha uu tagay iyo meelaha wax ka dayay meel nin daarad uu ka dayay ma aan waxaan ku xishoonaynaa asagoo ilaa hadda ku fadhiya kursigii Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay kow asagoo haddana gabar aan qaraabanahay ay u dhaxday siisana waxaa la yiri ninku saddex ashar afar inuu ilaaliyo waa ama shan asaga abtigiis waa inuu ilaaliyaa gabadha uu qabo abtiyaasheed waa inuu ilaaliyaa ilmaha uu dhalay abtiyaasheed inuu ilaaliyo waayo waxaan dowladnimada iyo waxaan faataa dhugwa ninka ragga waxaa kow ragnimadiisa lagu fahmaa waa inuu dadka uu dhalay caruurta uu dhalay horta u naxa nin caruurtiisa u naxi waa Soomaali u naxi maa farmaajo hawiye oo abtiyaal u ah oo waalid u ah hadda waxa qaylo ka dhacaya sanadkan weligood kama dhicin ama dhibaato waa rag baa kobahooda lagu dugay oon ognahay ka aamusnay maxaan uga aamusnay dowladnimo war maanta hawiyow yaa lagu dhihin maanta adaa sabab u ahaa mid kaloo annaga walaalkeena usoo adeegsanayo oo aan ognahay inuusan marnaba jagadaas ama masabkaas uusan helin haddana bal ha lagu caano maalo dadkana ilaah baa waqtidoo qoro waad ogtiin rag saraakiile in lagu duugay kobahooda in Cabdi Khaydiid oo ah oday hawiye ama Soomaaliyeed in gurigiisa la galay la jijibiyey waa ogtiin waxa aan ku samarnay waxay ahayd waa dowladnimo Cabdi Khaydi wuxuu yiri gurigeyga ninka gala waan ogaa laakiin hadda ka hadli maayo laana dowladnimada waay waa biseelka uu soo gaaray waay dagaal wuxuu yahay waa yaqaan dagaal nin yaqaan uma ordo daaroodo walaalayaalo jooga war ilaahay ka baqa war annaga maanta waxa waaye cayaarad wadaa cayaar garoonkan cayaarta ka joojiya war aan isqabanno war aadi wax idin sheeg wallahi waa idinka maqanta wallahi dani haddaad qaba weysaan yaa airborkan ka soo celinay airbork sababta oo aan ninka u nixi waayay bah direed iyo bah dhulbahanta ninka isku wadi waayay ma 4.5 aan ugu keenaysan anaga oon idinka yeelayna siisa weeye waa dadka ugu caqliga badan waxa weeye aragti dheer aan leenahay anaga runta idin sheegayna wuxuu yiri udiga ninku waa damana jaana war ilma adeeriyaal oo ninkan oo idinka sidaa ogaa idin galay oo xabad ka riday oo anaga leen ilaahayow maanta badbaadi hooyadii qaranka hooyadii Puntland waa hooyadii dimuqraadiga badbaadi aan lahayn inaa anaga maanta noo soo dirtaan ninkii aad Puntland kala quusateen xamar ka tali ma yeelayno mana dhiciso waxaan leeyahay nimanka musharaxiinta ah mudane Xasan Sheekh Maxamuud nin sharaf badan oo wax soo qabtata Sheekh Shariif nin wanaagsan oo wax u qabtata wallaahi abays inaad gurigan soo geli kar habarteeda kata dani codka ilaah baa ku siinay shalay ilaah ku siiyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif ba iyo midkan jooga hadda farmaajo ilaahay baa idin siiyay laakiin wallaahi oo billaah abaysi in xamar la soo geliyo oo anaga maalin walba dagaal cimrigeena aan ku dhameyso war anaga kuwii aan dhalnay iyo kuwii sii dhali lahaayeen oo hawiye iyo daarood aniga kalama jecli dil iyo meerif leh ayaan rabnaa inaan kursi iyo nidaam iyo waxaan qabaailka qabyaaladda aan ka bixino oo dad isku tuusan ayagoo aan maaratay jahayno waddankuna waa jahaysan yahay hawiye waa soo jeeda cayaara ku jirtaan ilmaadeer ninkaas celiya aan ka tashano waxaa la rabaa nin daarooda oo wanaagsan oo sharaf leh oo magax kula daarood oo hawiye iyo daarood iyo digashanta Soomaali isku wadi kara noo keena daarood waa tartan annaguna rag la soo tijaabiya adeyna Xasan Sheekh baan adeyna nin sharaf leh waayo waa caysan idinka laakiin waxa la yiraahdaa hawiye yaa laga dilaa ninkii cayaana laga dilaa Xasan nin sharaf leh oo wanaaga oo professora oo dadku wax soo baray la ogyahay waa Sheekh Shariif waa ogtiino waa ninka Cabdiweli Gaas uu yiri fiiri idaacadu soo firiso way duubanta Cabdiweli Gaas wuxuu yiri waa runtuu sheegay Cabdiweli laakiin waxba uu qarinaa markaas wuxuu yiri Sheekh Shariif waa nin sharaf badan
توقنا ما هن أنا أخانا ولا سوى شغل ساح توق ما هو أنين علماء كأسي علماء علماء لكن وحود لسي بوتلان هذا بوتلان هذا الشيخ شريف لسي أنا قوانا قانو قجرو باهي دا بوتلان أنا قير عدوسو هندت كيسا وحقب سنايو أنا قوادت كين ويلك بوتلان جوغا إيا كان مقدشت جوغا إيا كان حين دايرت جوغا إيا كان عدادت جوغا إيا كان بايدابت جوغا إيا كان قدت جوغا وانسكو كيمت وهي نوال بميشيس إنو كبر واقوة دانتا أمدا كجرتو ودن كان مسالح ليس وحكفر يا سياسي دل هدي دل كان لديس لها هدي ودن كان لديس لها نوال بمشيس وكقبوب لها اسقب غبسي يعني يوحان ويتأمان ليد وانا ليس آمين لها وحا آمين لها أنت كان وحيتا السياسي مدحويني مركو فريستو ودن كي وحورها باسيو كسو نغلها جواري تور انت كدع انت وحاس مسعوناي أنك هويانا ليرا هذا انت سمري كرنو واسمري انت ولا لا انجعلا كرنو واجعلان انت انسودو ويكرنو وانسودو ويني انت استحيو كرنو واستحيوني الهينا نمدهن دولي نما كنورو وهي دادك هادا حمر سؤالا ويدا ورهوي المادر يولو سيدان محي كل عضي ارنتان كورما ما واسحواي لكن وحواي ساني ساني جرتاواي هادا ساني ساني جرتاو ورما هانا سيدي سانا ننكو وحواي باليسانه بيده واي ممكن هادارتك قعنت انا كسولي سوا هادي قعنت اد كسولي كرنين باللسان هو مثل أنا قام وضوء أو هذا أنا قد قال ما إعلامناي باللسان هو عدي لقي مغلو ولكن ويتجسه وورك أنكو هلا يا أنا وورك إيجا معنا وورك إيه كمان باشا هوية يدارود أنت وحجرتك وورك وين وورك أصلس كم مخلا بقلبه هنا إلى هنا ما جارسيا ضعف هو أنا قوم يلا محمد سياد بره بيدي على قصر وربيرة قط وركلونك هذا ورجوج أسوله مركي ورا لجواي مركي ما أنا فايز بقولي تبانك يأفرت أو يتجس aya laga rabay xukunka iska dhig leeyay wadiid ma mar qor la qaataa la yeelay wa maya farmaajada waa kasoo bixilay filad waa dhex fadhiya hal sano lagu daray mid kala si dhamaatay maal walba lagu helay baxisa roobla waa urda lagu maal walba goyna oday qabta male hadee waxa waye intaas dhibaato noo ah wadanku runtan ku sheegaa Soomaaliya xamar leh geel jir wax leer geel waa wada leeyay wana kala leey xamar Soomaaliya la leeyahay ka wiya iska leh runtan raba inu la iyo anaga la iyo أنه كالا إيه ماهن أنه إسكالي هوية إسكالي صوماليا إسكالي بدلان صوماليا إسكالي مجرتنا إسكالي حرتيا إسكالي ها قدو مريحانا إسكالي صوماليا إسكالي أنا كنو لا جري هوية دارو دايدو سدلايين أنا هوية انتيق مغرنين ماشا ربا مرا ولانو لعق بحنا يوحا ولادا وحال ربا مركا رنتو إلو إسكو شيوغو صومالينا قبائل إسكو مدد قبائل إسكو مدد قال سنة إسكو مدد قال سنة قناحسيقا وكدح حيا وسلح مريا قناحسيقا شركاتيا سلح مريا سوما فهم دقن كهدان ناي وحبا وناجا انت الله هذا اللي وحزي وحزي لقب ترى اللي خبرني أي جنس دو كلتو ورسياسي عبسل ما أنا جنوس وحولي سان دجال كي بوساس ما مقدس الله سو حولا وامي أنا جو خنت أديس يجينا دارود وحلا جربا فرماجنا إني خبتان دنينا إني عليان رجل يقانه أو مجا عليه أو سومالي إسكو ودي كره هوية دارود دير يمي رفلة يباش السنة إسكو ودي كره oo daarado tartama nasiibkiisa cuna halkaas la keeno anaga waxba nooma qarsana xasan sheekh maxamed aan idin wadna mudane madaxweyni hore xasan sheekh maxamed aan idin wadna mudane shariif sheekh axmed aan idin wadna oo taqaaniin oo butland soo dhisay oo nin wax gala ah xasan nin professor aad u fiican oo dimuqraadi iska qoslaayo baashaalayo way qeyr la siyo xasan cali qeyr aan idin wadna oo siyaasadda nin dhalinyaro aad u furfurcoon ah waxaan idin wadna dr umar fiqi had afar taas nin aad isoo xulnay daarooda ninka doorta digil mirif loo ninka doorta lama rab anaga isaaq sidiisa waa soo jeesanayna isaaq waa loo soo jeesa wallahi cod inaad lahayn nin aan tuulo xukumeen oo argan wuxuu yiri nin walba ciisantisa cilgis war ciisan kanso hal tuulo kanso hal tuulo aad xukunto aad garoon leh aad ku dagtaan aad ku shirtaan mid dambana la yeeli ma xil dibaan federal ka tirsan ah xamar hotel ka dega ma yeelin niman ka hoteelada furtay diyaas baraa labada door afar wal laga yeeli ma nin walba tuulada laga soo doortay hadii ma dhaatiin murugabi laga soo doonto iyo hadii hobyo laga soo doonto iyo hadii xiin dheer laga soo doortay iyo hadii laga soo doortay jacariye bargaan iyo hadii buuhood laga soo doonto iyo hadii Soomaaliland laga soo doortay meesha laga soo doortay aadi war aniga ninka la yiraahdo xayir maareeye iyo mahad qadar guuleed iyo professorkii muxuu ah Bailey oo meelay xukumaan ahayn ma aniga xamar ugu xukumaay wax la qaada kara male walaalayo ida dulmi meen war tuulo la imaada dir waqooyi iska dhaaf dir koonfureed iska dhaaf biimaal iska dhaaf gaatsan iska dhaaf isaaqbaal idin yaraada wax la ida gudub biirsi la idin yaraada war wax la imaada tuulo la imaada ma diidin anagu walaaleen Soomaaliland inaan dulmina marno
Somaliland waa dowlad madax bannaan ama gobol naga gooniya oo goostay oo wanaag iyo sharaf u hayna Ilaahay darajana hasiyo gabadha Ilaahay la leeyo hadda dulminaysana ma ogolo waxyaalaha noocaas lama rabo qofka walaalka inuu wax war Djibouti wayna anfacdo walaalay waayna anfacdo waa dowlad waa usoo maxamed dowladii hore waa usoo halgameen xurriyada la gaarsii laakiin wuxuu yiri walaal waa ismaamulo ma u diidaysa waa maya walaalay inay ismaamulaan oo xor noqdeen oo darisna la noqdaan oo dadkan soo yaacaya oo xayir maareeyay maad guulad wallahi gacanta la idinku qabanaya inaan la idinka xishoon doqon iyo naagaba meesha kugu ganaa lagu gogolaa runta idii sheegahay hadaad dhaqdhaqaagkiina ilaali weysaan oo codkiina ninka mudan sii weysaan wallahi waa laydin socda waa la iska keen qabanaa inaa hawiyad daarad isku diri karin laakiin waxaan rabnaa daarad waxaan ka rabnaa war rag la yaqaan afar nin laba ninkeensada annaga dani iyo farmaajo anagu baabina farmaajo inuu soo tartaman never ma rabnaa annaga xaqiiqan maskaxdaana xanuunaysa inta uu nagu sameeyey inta dad nalaga dilay soomaad faham ragga soo baxay iyo dhibaatada ka dhacay ogna intaas waxaan u samraynaa macaana dhamisle macara qubisle ma dowladnima wax la burburiya waa afar sano toban iyo laba sano waxaan soo dhiseynay ma farmaajo aan burburi karna waa maya walaalayaalow iimaanka allahna geliyo wixii khayr allahna waafajiyo waxaan codsanaynaa beesha daarood waxaa la haystaa telefoon waxaa la haystaa qadka zoomka waa isku imaan karnaa isku nimaadno annaga musharaxiinta aan wadno ma wadi karaan dani iyo axmed madooba ma wadi karaan soomaad faham ninka xildhibaankana waxaan ka rabnaa warniyo codkan ilaaha ku siiya si walba ku soo bax cid walba ha ku wadato maanta xildhibaana tahay ilaahiina waxaan ka baryaynaa dowlad diinta iyo islaamka nagu xukunto waana gaari doonaa tawfiiqda allahna waafajiyey walaalayaalow nin fiican oo sharaf leh oo hawiye iyo daarood iyo digil iyo marifle isku wadi kala noo doorta lacag ha fiirinina haddaad diidaan ilaahay baa idinkula xisaabtamay ilaahay baa idinkula xisaabtamay aakhiro waqtigaaga maxaad ku soo qaadatay lacagta maxaa ku bixisay yaad usoo shaqaysa waa lagu weydiina xilkan qabiil dhana iska leh soo maad faham qabiilkuna waxaa la rabay inay wax doortaan laakiin qabiilkiiyaaba isdhacaya wixii qaldana waa la saxaya annagaba hadda hal xildhibaana qolo kale afduubatay oo ergadayna hadda dhuusa maraybe joogta ilaa jineefo jira kaas waa laga heshiinaa mana tartamay malana dhaarinaayo anaa taas idinka ballan qaada waxaan rabnaa raggiinaas kale oo soo baxay iyo kuwa kaloo dhimaan madaxweynahaad u aragta dan ilaahay baa kuu jeeda annaga kuma jeedna annaga waana siri kartaa ilaahay ma siri karto war hooy ilaahay ka baq war ilaahay ka baq meelaad gaaraysa ma ogidi wax fiican dooro nin fiican maba jira wax fiican ma jiraan wax normal ah oo soomaali isku wadi karo oon beri meelaan uga sii qaadna aan helo walaalayaal hala doorto hawiye daaroodna waxaan leeyahay la isku yimaado hala tashto afar sideed musharax oo nadiifa ha yimaadaan raalina haga ahda axmed cabdishakuur waa nin qiimo badan waa nin aqoonyaana waa nin dhibaato gacantiisa xabad ugu dhacdo waa nin mudan inuu madaxweyne noqdo laakiin war lama soo koobi karo dib baan kasoo xusuustay soo tartan cid ku haysata ma jirto waa lagu taageerayaa puntland xataa ku taageeraysay oo kusoo dhaweysay intana waa lagu soo dhaweynaa marka waxaan leeyahay musharaxiintana waa inaad nala tashataan laakiin anay hebelaa u codeyna iyo hebelaa cod isiinayo waa wixii hore noo dilay mana yeelayno mana aqbalayno mana aqbali karno danina intii wax laga heshiinayo oo hawiye daarood bal aan wax isla fahmayno oo farmaajana aan meel ku ogaanayno kuwa soo socdana aan tala u gelayno walaalayaalow naga jooga qababac male meeshaan waxa waaye rag baa iska leh rag baa iskale guryahan rag baa iskale dadkan rag baa mas-uul ka ah raggaasaan u hadlaa aniga maana boqol nin oo iga fiican oo hawiyaa oo sharaf badan oo iga cod karsan baa jira laakiin ilaahay baa ii gartay iyo ayaga inaan u hadlo maadaama markii ugu horreysay aan aniga hadlay alle suldaano warkaas adiga waay in la iska god hadlana waa u jeedaa maanta nin hawiyaa oo iga god hadlaya inuusan jirin boqorka beelaha hawiyana anaa u yartay taageero oo inuu hadlo waa ku mudan yahay waana boqorkii beelaha hawiye waa sax waxa uu ka hadlay waa isla qabnaa boqolaalaan isla qabnaa ninkii intaas wax ka baxsan boqorka beelaha hawiye iyo suldaan maxamed cigale la yimaadana beryaan ka naayo mana ka yeelina maanta wax dambo la ysku aaminayaa male wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wixii aan qaldana naf iyo sheedaan baa leh wixii aan wanaajina ilaahay baan uga xamdi naqa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.